halkay qabatay diirado ado dagan u fiirso halkay qabatay diirado shabeeli ado dagan u fiirso halkay qabatay diirado ado dagan u fiirso halkay qabatay diirado shabeeli bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wacana wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka shabeelle xaruntiisa dhexe magaalada muqdisho waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diiradda shabeelle xilliyadan oo kale aad daawataan caawa barnaamijkeenna qodobka aan ku faaqidi doono ayaa waxa uu noqonayaa khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dal ee kenya iyo dalka soomaaliya ma laga yaabaa in ugu dambeyn sababo gacan ka hadal u dhexeeya labada dal hadal dowladda federaalk ee soomaaliya xalay ee soo saartay xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya maxamed cali nuur ayaa bayaanka uu ka akhriyey warbaahinta dowladda waxa uu sheegay amaba loogu yeeray safiirka soomaaliya ee kenya maxamuud axmed nuur tarsan in dalka dib ugu soo noqdo safiirka kenya soomaaliya u fadhiyana wadatashi ayay u dirtay soomaaliya waxay ugu baaqday in dalka dib uga noqdo khilaafka labada dal ayaa in muddaba soo jiitamayay iyadoo ciidamada kenya markaa dalka ay ku joogaan magaca amison qaybna ay ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya warqada ayaa kenya kasoo baxday galabta xilli makhribadii waxa ay sheegtay kenya in si diblomaasiyadeed loo xallin doono tabashada ay qabta dowladda federaalk ee soomaaliya maxaa xilligan kusoo beegay khilaafkaanse xalkiisa muxuu noqonayaa oo soo jiitamaya sii daba dheeraanaya axmed madoobe oo dowlad goboleedka jubbaland hogaamiye ka ah ayaa dowladda u xaglinaysaa in dowladda kenya markaa ay inta badan danaheeda u adeegsanayso qodobkaas aan faaqidaynaa aragtida barnaamijka dadka daawanaya qeybta commentiga ayay inoogu reebi karaan dadka daawanaya waxay naga soo wici karaan lambarka shaashada dhowaan lasoo saari doono waxaa qadka skype ee magaalada muqdisho ku jira falanqeeya siyaasadeed arrimaha afka dhaqanka diinta wariye hore rugcadaa saxaafadeed maxamed maxamuud cadde oo magaalada muqdisho jooga qodobkaas ayaan rabnaa inuu nala falanqeeyo maxamed waa maqlaysaa si fiican waayahay soo dhow maxamed markaad fiiriso khilaafkan soo jiitamay ee muddada dheer soo soconayay maxaa soo cusbooneysiyay xilligan khilaafkan maxamed sida ka cad bayaanka laga soo saaray waddanka kenya dowladda kenya ma aynan filaynin qoraalkan kasoo baxay dowladda soomaaliya waxaana muuqata in dhowr toddobaad ka hor wafdi ka socda waddanka kenya ay halkan u yimaadeen in ay dowladda soomaaliya wada hadal kala yeeshaan xiriirkii ganacsiga gaar ahaan qaabka oo lagu guulaysan waayo hadda waxaa muuqata marka laga reebo ereyada diblomaasiyadeed oo ay adeegsanayso dowladda soomaaliya meeshaan waxaa ka jira waxa weeye wax labada dhinacba ay ogsoon yihiin dowladda kenya toddobaadkii hore waxay martigelisay mucaaradka soomaaliyeed iyadoon dowladda soomaaliyeed ku faraqsanayn midda labaad xiriir in uu ka dhexeeyo madaxa ama madaxweynaha dowladeedka jubbaland iyo wadanka yihaahda kenya wax qarsoon ma aha dowladda kenya ciidamadooda ayaa muga oo gacan ka siiyey markii uu gobolkaasi soo gelay hadda waxaa muuqata kusoo arrintan inay kusoo aado xilligan in ay dowladda soomaalida xaggeeda ay jiraan wax ayna dadku u sheegayn gobolka waxaa isku hagya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka jubbaland waxaana muuqata hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweyne maxamed islaan ma ahayn mid dowladda soomaaliya ka bixiyay waxaana muuqata in uu mowqifka mucaaradkao kala qabo sheegayna inayna doorasho ka dhici karin gobolkaasi marka hadda waxaa muuqata in dowladda soomaaliya ay tallaabo toosa ka qaadatay waddanka kenya xiriirkiina ay si diblomaasi ah lagu yidhaahdo wadatashi ayaa loo diray safiir waxaa afka iga aagaya in laga eriyey waddanka waa mahadsantahay maxamed markaa fiiriso bayaanka waxaa ku cad sida uu xogeyaha sheegayba
dawladda federaalka waxay umuuqataa ayay leedahay ama umuuqataa Kenya inay si bareer u fargelinayso arrimaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Fargelinta maxay noqon kartaa Maxamed? Fargelinta sida ay dawladda Soomaaliya u dhigayso ayadu ma ayna faahfaahin, laakiin waxaan ogsoonahay mucaaradka dawladda kasoo horjeeda in ay dawladda Kenya xiriir dhow la leeyihiin toddobaadkii horena ay ku shirayeen halkaasi. Taa marka laga gudbo, waxaan horey u ogsoonayn in xiriir uu ka dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dawladda Kenya, taasna mid cusub maah. Hadda waxaa cusub mowqifkan ay dawladda qaadatay oo ah inay xiriirka ka fiirsanayso ay la leedahay waddanka Kenya, iyadoo cadaadis ku saaraysa Kenya in ay joojiso taageerada u fidinaysa mucaaradka. Sida bayaanka ku cad, waxaa dawladda federaalka ay sheegtay Kenya waxay isku dayeysaa inay carqaladeyso madmadowna ay soo dhexgeliso dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay heshiiskii Muqdisho ka dhacay 17-kii December ee sanadan, Kenya ilaa hadda Jubbaland ilaa hadda guddigay maysan u magacaabin oo doorashada. Sida darteed waxaa la leeyahay Kenya dabada ka riixayso cunaqabateynta iyo maxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda labada dhinacba kala jiidaysa. Arintaas sababaysa ama soo dadejinaysa safiirada in la kala rarto, arintaa ma kuu muuqanaysaa cadde? Dowladda Soomaaliya ma baahna xilligan xasaasiga ee hadda lagu jiro iyada iyo mucaaradkii Soomaalida waxay isku hayaan waxyaabo masiiri ah. Mana fiicna in dowladda Soomaaliya ay waddan kale la raadsato khilaaf iyada dhexdeeda ka jira. Taa markaan idhaahdo kadib, ma qarsoona dowladda Kenya inay mucaaradka gacansaar la leedahay oo ay doonayso inay aragto in xukuumadda oo madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay in uunan doorashada soo socota ku soo noqon waddanka. Marka la fiiriyo qaadkii la joojiyey dhaqaale xumad ku keenay beeraleyda waddanka Kenya, danteeda ayay Kenya fiirsanaysa, Soomaaliyeed kama adeegayso. Laakiin xilligan muxaasab dowladda Soomaaliya in ay la bilowday yootan waddan kale iyadoo waddankeeda dhexdiisa ay qalalaasnaafureed oo mug weyn ay ka jiraan, waxaa yaabaa in arrinta ka jirta Jubbaland iyo Gedo in laga yaabo inay gacan ka hadalka tagto, sababtoo ah madaxweynaha Jubbaland ma ogaanayo in ciidanka dowladda Soomaalida ay u dirtay halkaasi inay sii joogaan. Dowladda Soomaalidana ma ogola inay ciidanka halkaas kala soo baxdo. Haddii ay halkaas ciidan kala soo baxdo, macnaheedu waxa weeye mowqifkii ay ku taagneyd iyo ujeedadii ay halkaas ka lahayd inay burburayso. Marka waxaa muuqata khilaaf Axmed Madoobe iyo dowladda u dhexeeya inuu sii xumaanayo laga inuu horsaaro. Waayahay safiiradan hadda loo kala yeertay Soomaaliya ee u yeeratay tartan safiirkii Kenyana la diray, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaalida inay muujiso inaynu ku faraxsanayn dhaqanka waddanka Kenya. Waxaa kaloo dowladda Soomaalidu ay fursad ka dhiganaysaa maadaama ay aragtay bar nugul ay waddanka Kenya leedahay oo dhaqaale xumo xoog leh ay ku keentay ganacsigii qaadka oo la joojiyey, iyo coronaviruska cudurkan coronaha u fidiyo dhaqaalaha Kenya ku hayo. Hadda waxaa muuqata dowladdu in ay ka faa'iidaysanayso fursadahaas, iskuna dayeyso inay dowladda Kenya dhexda cadaadis ka dhaliso si buuq siyaasadeed waddankaas uga bilowdo caadan noogu jira maga in aan Soomaaliya difaacno iyadana ay dhaqaalaheena wiiqdo. Waayahay saameyn nooce ka dhalan kartaa cadda haddii khilaafkan uu sii daba dheeraado? Sida hadda ka muuqata bayaanka ay waddanka Kenya soo saareen, waa ay la yaabeen sida dowladda Soomaalida ay u dhigtay, laakiin waxaa muuqata marka la fiiriyo bayaanka intiisa kale in dowladda Soomaalida ay Kenya xusuusanayso waajibaadka ka saaran doorashooyinka iyo heshiisyadii ay la gashay madaxda gobollada iyo inay tahay heshiis wada ogol ah in ay la gaarto mucaaradka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga halkii ay ra'yiga ku jeedin lahayd waddanka Kenya. Waayahay
goor muu soo xoogaystay khilaafka Kenya iyo hadda Soomaaliya marka la fiiriyo aad buu u soo jiitamayay muddooyinkii u dambeeyay sanadii la soo dhaafay waxaan ogeyn heshiis madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen khilaafkan hadda soo cusboonaaday marka laga soo tago isqaqabsigii u dhaxeeyay ee lahaanshaha badda ee ICJ hor yaalla khilaafkan kala goor muu soo cusboonaaday khilaafkan wuxuu soo cusboonaaday dowladda Soomaaliya markii uu waddankani Soomaaliya uu ka dhacay coronaviruska waddanka Kenyana uu ka dhacay coronaviruska ayaa dowladda Soomaalida waxaa cadaadis lagu saaray oo ay dad badan cadaadis ku saareen inay qaadka joojiso qaad joojintaasi sidaad ogtahay dhaqaalaha waddanka Kenya dhibaato xoog leh ayuu u geystay dhowr goor oo horena xuduudka meelaha ku dhowdhow magaalada Balad Xaawo dhowr goor ayaa gacan ka hadalka ku haddana waxaa muuqata in hadalkan diblomaasiyadeed ee labada dhinac isu disinaya in laga yaabo in uu horseedo inuu khilaafka sii balaaqo gobolkan geeska Afrika colaad ayaa ka jirta marka la fiiriyo Ethiopia iyo mucaaradka Soomaaliya uma baahna xilligan in ay dagaal la gasho waddanka Kenya ama gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya looma baahna xilligan meel kasta oo ay Soomaali joogto waxay ka midaysan yihiin in aan colaad loo baahnayn Soomaalidu waxa ay door bidayaan in ay dhacdo doorasho mucaaradka iyo dowladda ay si hufan oo wada ogol ah loo abaabulay ay ka qayb galaan ninkii Ilaahay wax cal ugu darana uu ku soo baxay laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda Soomaalida is afgarawaaga ka jira iyada iyo Jubaland in ay Kenyana kusoo darayso mana aha siyaasad wanaagsan ma waayahay xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya mar uu la hadlayay wargeys ka soo baxa dalka Kenya gaar ahaan caasimadda Nairobi ee nation la yiraahdo wuxuu sheegay hadalkiisa markaad fiirso siduu u dhigay hadal qabow ayuu u ekaa oo sida hadda Soomaaliya u dhigaysa aada uga qabow si diblomaasiyadeed ayaan ku dhameynaynaa wuxuu yidhi waa ka xunnahay sida hadalka ay u dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan isku dayeynaa inaan si diblomaasiyadeed labada dal arrimaha jira ku xalinayno jawaabta ay Kenya bixinaysa ee ka muuqata deganaanta iyo qabownaanta maxaan ka dhex dheehan karnaa cadde waxaan ka dhex dheehan karnaa in dowladda Soomaalida ay tahay mid lowday falkan laakiin waxaan mucaaradka iyo muxaafadka mucaaradka iyo dowladda waxaan uga digayaa mucaaradka Soomaaliya waa dhab inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Kenya waana dhab in dowladda Soomaaliya ay arrintaas faraxdo taasi waxa weeye siyaasadda qolo walba siday u cayaarto laakiin dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa xilligan xasaasiga ah ee doorasho qabato dagaal iyo wax la mid ah inay waddanka Kenya la gasho oo la isticmaalo in kaar wadaniyadeed la isticmaalo waa fashil maysa halaga joogo oo maasantahay gabagabadii waxaan rabaa gobolka Gedo waxaan rabaa gacantiisa waa buuxda oo waxaa haysta in uu xalliyo khilaafkan dastuuriga ah khilaafkan siyaasadeed asaga iyo mucaaradka ka dhexeeya marka waxaa fiican in wanaag lagu wada shaqeeyo is-afgarad haddii lagu dhameyn karin mucaaradkaada wadahadalada asaga iyo Jubaland waxaa fiican in la isu tanaasulo oo wax la isfahamsiiyo laakiin aan dagaal iyo waddan shisheeye dagaalkiis in aanan lagu darsan waqtiga oo aad u yar aawadi maxamed maxamuud cadde gabagabaan joogaa ugu dambeyntii ciidamada kenya waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee amnisom soomaaliya ku jooga gaar ahaan gobollada gobolka Gedo iyo jubbooyinka saameyn nooce ku yeelan kartaa labada dal haddii khilaafkoodu sii saldheeraado ciidanka kenya ee soomaaliya jooga ilaa iyo in muddo ah dowladda soomaalida inkastoo ayna si cad u sheegin waxay ka shaqeynaysay waddanka kenya sidii looga saari lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee ururka midow Afrika ee loo yaqaan AMISOM laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda Soomaalida
xilligan la joogo oo waqtigeedu gabaabsiga yahay in aynan taa u suuroobeynin oo laga yaabo hadday ku guuleysata xataa mubda ahaan haddii laga aqbalo xataa inay qaadanayso muddo dheer in ciidamadaas ay gurtaan. maxamed maxamuud cadde falanqeeye siyaasadeed oo rogcadaa saxaafadeed aadna ula socda arrimaha geeska, aad baad u mahadsan tahay saaxib. ayaa u mahadsan yahay maxamed maxamuud cadde oo qadka si toosa barnaamijka marka igala qayb qaadanayay arrimaha kenya iyo soomaaliya u dhexeeya ee soo xoogeysanaya khilaafka dowladda soomaaliyana ay safiirkeeda u yeelatay maxamuud axmed nuur tarsan maanta muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee soomaaliya. wadahadal ayay galeen markaas iyadoo talooyin la kala dhagaystay sida warbaahinta dowladda markaa caawa lagu soo daabacay. aragtida dadka barnaamijka daawanaya ayaan doonayaa inaan akhriyo, iyo weliba dadka barnaamijka soo wacaya ee raba inay aragtidooda ka dhiibtaan. hadduu sii sal dheeraado khilaafka labada dal u dhexeeya, ma laga filan karaa gacan ka hadal dhex mara labada dal? waxaan rabaa inaan akhriyo marka hore dadka facebooka barnaamijka kala socda aragtida ay ka dhiibanayaan. marka dhowaan ayaan markaas idin akhrin doonaa iyadoo aan filayo in dhanka kale qadka telefoonkana idin furo ina daqiiqado 2-3 qof inta aan ka gaarno waqtiga barnaamijka oo gabagaba ah. markana dhinaca waa yahay qadka lagu jiraa. haye, asalaamu calaykum. halo, dhanka farsamada ayaan u celinayaa, dhowr qof ayaan siinayaa intaan barnaamijka soo xirin. yahay telefoonka qofka ku jira ayaan rabaa aragtidiisa inaan fiiriyo. soo dhow walaal, magacaaga halkaa joogto? halo. aye, magacaaga halkaa joogto walaal, aragtidaada nagu biiri. magacaygu waa axmed aadan xaashi, waxaan joogaa magaalada muqdisho. in xiriirka loo jaro kenya waa arrin wanaagsan, sababtoo ah waxyaalo badan oo qas nagu waday ayaan halkaas ka bixi karaa aaminsanahay haddaan ahaa dhalinyarada muqdisho. qaska ay dowladda kenya waday maxaa ka mid a walaal? yaa walaal, qaska hadda aad sheegayso maxaa ka mid a? codkaagu kuma maqla. qaska dowladda kenya ay wado haddii ay dalka laga saarana ay joojinayso aad sheegayso? yani waxyaalaha faragelinta ay nagu hayso ayaa ka mid ah doorashooyinka oo kale, in aan baddaan leenaha nagu qabsato, xuduudeena ay timaado derbi ay ka dhisato, waxyaalo badan ay kenya nagu wado ayaa meeshaasi ka bixi kara. laakiin cilad kalena way jirtaa oo barbar socoto ah, in haddii xiriirka loo jaro soomaali badan oo ku nool dalka kenya caqabada ay la kulmi karaan, taasina waa in iyadan la fiiriyaa. laakiin waxaa muhiimada tahay waxa waaye in qaab diblomaasiyad ah loo xaliyo, haddii arrinkaas uu suurtagel waayena dadka jooga kenya iskaga soo baxaan magaaladooda yimaadaan. taas aan kula talin lahaa. waa mahadsan tahay saaxib, aad u mahadsan tahay. aragtida kale dadka barnaamijka daawanaya waxa uu leeyahay qofkan wuxuu leeyahay, waan idin salaamay marka hore, wuxuu leeyahay magacaygu waa gacal, haddii aan ka hadlo inay isku bedasho waa macquul, ayuu leeyahay gacan ka hadal. maxaa yeelay kenya soomaaliya ayay faragelin badan ku haysaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. waad maqlayseen wuxuu dhahay qofaan annaga wadan aynan geynaynaa kursiga, marka dowladda waa aaminsanahay, ayuu leeyahay axmedoobe. heshiiska hadduu ka baxo asna waa looga baxaa, madaxweynaha looma aqoonsanayo labada sano. waa aragtida qofkaas, qofaa ku jira. soo dhow walaal, magacaaga noo sheeg walaal, ay aragtidaada nagu biiri walaal. soo dhow walaal, soo sabeel maaha, barnaamijka toosaad ugu jirtaa. haddii khilaafkan uu sii sal dheeraado kenya iyo soomaaliya gacan ka hadal ma isku bedeli karaa? magacaaga in inoogu bilow. magacayga saad cabdullaahi waaye oo jooga afgooyo. waa dhowahay walaal, aniga hadda uma arko in yani safiirkii
ومعسنتهاي فهد ومعسنتهاي محمد عمر قف قصة قالوا حوليه هاي وما أركو إن دجالو كان رح لانك للصومالي كينيا محايا لو ليه هاي واحد إسكع عادي إن سفير هذا لك لقاطه وحوليه هذا وندب له الشيء لكن وحلاقي يا بقى إن كينيا أي دمان حريرك وجرت الصومالي وأرك تديسا قف قط كوجر هلاو السلام عليكم وعليكم السلام بربك وفاء وعليكم السلام هاي أرك تدا هاي نيو أرسي أنا هذا ما خبر إني يعني نفلقو مشغول إني يعني سفير لو على سفير من لبيرو وهاي وطن كدمان في السعودية إن السماء تبشيو ما كان يسفر ده أنا هوا وهاي شيء ما لهينا إن يعني أولين شيء قدام ولا ليش ما معارك أخ وأيضا مسرحين أخ وجرب الرب آه ما سنتها صاحب هذا ما سنتها قف عبد القني حسين ديري كوسو قالو وحو ليهي او ما ارك ان دغالو دح مري كرا ايو ليهي وا يكيني سوماليا وا لو ودان او اديس و غرانيا ميد ولبا waxay ku fiican tahay Kenya waxay haysataa hub iyo military Soomaaliyana xeel dagaal iyo wadnaha iyo wuxuu leeyahay wadna ayay haysataa marka ismalihi si fudud ayuu dagaalku dhex mari karaa halo soo dhaw walaal assalamu alaykum wa alaykum salaam horo u gal walaal aragtidaad nagu biiray magacaaga inoo sheeg bismillaah magay abdulqadir saad waxaan jeedaa badweyne sahaybo arintan Kenya iyo Soomaaliya afka laba wadana walaala waa in waa dad degdeg la walaalay mana ka dhamaanayno marka Kenya waxa hadda ay ku dhaqmaysana waa amar ku taagleen marka in ay ilaa ma taqaan safaaradeeda loo qasulkooda la celiyo oo kaayra soo ceshayna oo ku faraxsanahay Soomaaliya tilaabay hor u qaaday midka kale Kenya oo Abdulqadir Soomaahayn Abdulqadir waxaan rabaa dalka Kenya waxa ku sugan kumanaan Soomaali qaxooti ah oo dalka burburki xilligiisa ka qaxay saameen inay ku yeelato soo laga ma yaabo arintaa waa ku yeelanaysa weeyo Kenya anagoona ayaga wadankay waxa wax kasta ka sameysana ay dad weeyo wadankood ku noolaa ay xireysay sharci la takibaanda iyo lacag yar ay leedahay hadda diiba ma tara Soomaali ay sheegayso waa maasantahay walaal aad u maasantahay Suudi Cali Umar nin la yiraahdo Cariif wuxuu leeyahay anna waxaan hubaa meel aadan lahayn daciif baa lagu noqdaa xitaa hadaan la iska gacan qaadin dagaalka qabow oo wuxuu leeyahay maskaxda ah ma joogsan doono ilaa sanado haye soo dhaw walaal magacaaga iyo aragtidaana ku biiri hello assalamu alaykum wa alaykum salaam soo koob magacaaga aragtidaana ku biiri walaal walaal maxamed axmed oo jooga degmada balad xaw haye balad xaw soo dhaw aragtidaada waa dhawahay fikirkan ka qabana wax waaye in Kenya ay dalka Soomaaliya muddo dheer ku xadgudbaysay halka muxuu yahay hadii xadgudubka uu sii socdo fikirkooda la ceyriyana ay arrin macquula tahay waa maasantahay aad u maasantahay Bashka Faarax nin ku soo gala Facebook wuxuu leeyahay maya laga ma yaabo sababtoo ah Kenya ma ahan wadan dagaalka sida taariikhda ku xusan dagaal gala ayuu leeyahay waligeedna wadan lama dagaalin taariikhda halku ka soo xigtay ma aqaano wax kasta oo dhici kara ma ahan wadada kaliya waa wadanka kaliya ee geeska ee isir faqiirka waa dadkiisa ay faqiir yihiin dagaalna xilligan ma gali karo leeyahay hay'adka telefoonka qofa ku jira soo dhaw magacaaga walaal horo gal magacaaga aragtidaan ugu biiray walaal codkaaga aan ugu gaaban waayo waa ka gudbay qofkaas codkiisa ma maqlayo xafsan nuur gabar la yiraahdo ama facebook magac ku soo gashay waxay leedahay soomaaliya waa lagu soo xadgudbay sida ay u aragto ayay xal u muuqanaya dowladda ayaan ugu dambeynaynaa go'aanada laga qaadanaya kenya aragtideeda ayay ahayd qof baa qadka markaa haddana ku jira aragtidiisa inaan siiyaan rabaa haye walaal magacaaga halkaa joogta aragtidaada nagu biiri qofka isma maqlayno dadka kale ee facebook aragtidooda kasoo dhiibtay waxa uu leeyahay xadgudub fara badan oo kenya ay nagu haysay xilligan waxaan joognaa waqtiga la iska dhicin lahaa dowladda farmaajo u hoggaamiya ayuu leeyahay qofkan waxa ay si toos ah u abaaraysaa wadadii saxda ahayd ee diblomaasiyadeed safiir in loo wacdana dowladdu way ku saxan tahay waa maasantahay haye soo dhow walaal barnaamij gabagabaan jooga adaa ugu dambeeya magacaaga halkaa joogto aragtidaada hor u soo weli codkaaga ma maqalno walaal adoo raalli
أي بولو بردا جوكتا أركتي ده نوكو بيري وما سنتها جود هم برامج كديرة الشبيلة يان عاو الربا إن إن أنت أسكو أكيا أد بنقوم هذا علينا يا محمد محمود عدى وفلان قيس يا سيدا وبرامج كلا فلان قين أي سيدا كلا واحد ربا إن نقوم هذا علينا دتك برامج أركتي ده كدي بتي قيبت في فيسبوك يقولي بقى قصك تلفون كدتك كيسو أركتي دي بتي أنت سأيان وقت أوه لي محمد عبدي محمد يرى يا صارست قيب كها علي عمر بن أهي الصومالية النبض